asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. daawadeen halkani waa telefishin qaranka soomaaliya si toosa ka imaanaya xaruntiisa magaalada muqdisho uu kuleeyay aniguna waxaana cali cabdiraxmaan aadan kula soo dhawaada barnaamijka samwade oo ka mid a barnaamijyada telefishin qaranka soomaaliyeed aad kala socotaan. daawadayaal, barnaamijka samwade waa barnaamij kale tusaaleynaya shacabka soomaaliyeed anigoona soo qaadana mawduucyo markaas aan isleenahay muhiim ay yihiin inay bulshada wax badan ka fahmto. haddii ebeedmo qaybtanna barnaamijka samwade waxaan uga hadli doonaa maxay dhalinyarada soomaaliyeed ka baran karaan ama dhalinyarada maxay ka baran karaan dhaqamada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan ama ay u howlgalaan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab, gaar ahaan kuwooda u xilsaaran inay ka shaqeeyaan arrimaha amni darada iyo dililka iyo sidoo kale hagardaamooyinka guud ahaanba bulshada soomaaliyeed ay ku hayaan oo maleeshiyaadkaasi ay u xilsaarin ama ay u loo abaabulay inay howlahaasi ay qabtaan. waxaana dadka badan ama in badan oo dad ka mid ah marka ay al-shabaab iyo kooxaha argagixisada ay magacooda ay maqlaan ay kusoo dhacdo muuqaal ah ama inay iska sawirtaan dad dhanka diinta oo kale markii la yihaahdo haybad leh oo gar ka muuqdo oo sunnada rasuul sallallahu alayhi wasallam ka muuqato oo qof wanaagsan ayaa badanaa laga yaaba inay kusoo dhacdo, balse xaqiiqada ay ka fog tahay muuqaalkaasi dad fara badan ay ku kasiyoomaan, taasina ay dhibaato kala kulmaan maadaama ay wax ay suuraysteen iyo xaqiiqada dhabta ah kooxahani ay kala duwan yihiin. barnaamijka intaan ku guda jirno waqtigaasi qeybtaasi ama waxyaabaha ku heeran iyo dhalinyarada waxay ka baran karaan iyo sida ay tahay in dhaqamadaasi kala duwan guracan ee kooxdaasi ay ku dhaqanto ayaan ku faaqidi doonaa. waxaa barnaamijka gala qeybgalaya cabdulqaadir ciise cali oo warbaahinta qaranka u qaabilsan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sida maleeshiyaadka ciidamada dowladda ama hay-adaha ammaanka marka ay cadaaladda hor keenaan iyo sida loola tacaalo wax badan maleeshiyaadkaasi iyo sida ay dhaqankoodu yahay inta gurguda jiro cadaaladda hanaankeeda kala duwan wax badan kala socda ayaa barnaamijka martiigu ah oo aan mawduucaasi isla faaqidi doonaa. dadka telefishinka naga daawanaya sidoo kale kuwa kalena facebook ayay toos inoogala socdaan. ugu horreyntii cabdulqaadir soo dhawow, waxaan rabaa in marka aan fiirino ama laga hadlayo dhalinyarada iyo sida ay haatan ay wax badan ugu fahmi karaan maleeshiyaadka al-shabaab, gaar ahaan kuwooda u xil saaran ikhtiyaaraadka ama dililka qorshaysan iyo sidoo kale in amni darada guud ahaan laga shaqeeyo, maxaa las dhihi karaa? omaasta caliow, ku dhawa barnaamijka samwade adiga iyo bacda kale kula shukraanaysa dhammaantiin waan salaamaya. saaxiibada kalena daawanaya soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayagana waan salaamaya. asalaamu calaykum anaa caliow. horta runtii sidaa hadalka ku bilowdo, shabaab marka hore annaga ay soo baxayeen waxayna dhaheen waxaana la lahaa inaan noogu yirtaan aan rabnaa xarakata shabaab almujaahidiin. dad badanay u yeereen oo warbaahinta ay kuwa ka ahay badanay barbugaan u sameeyeen magaca marka magacaasaan rabnaa annaga inaan noogu yirtaan ay dhaheen. marka magacaas markaa fiiriso dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo haddana ilaahay dartiis u dagaalamaya waxaa ka muuqata markaas aada macnaha magaca haa, inkastoo dadkeenii maxaan ku lahdaa erabixinta ku fiicnaan dambale era uusaha keenayno inkaas uu ka duwan yahay markii waxay samaynayeen markii darteed waxay samaynayeen magacaas qabuwa magacaasaas qabuwa darteedna marka dambe saas lagu rogo warbaahintan dowladda annaga ka tirsanaa waxay ahayd runtii dadka ugu horreeya oo ku dhiiraday inaan dadkaasi aysan u nisban sheegan waxay sheeganayaan islaanimaha. horta sax waaye, qofka marka loo fiiriyo dadkaas ayaga profeelkooda iyo propagandadooda iyo waxay samaynayaan dartood waa laga yaabaa qofka aan ficilkan iyo waxa ay samaynayaan wax badan oo wacyigelina ka haysan inuu u arko inay yihiin dad muslimiin oo toosan oo ilaahay dartiis u dagaalama waddankina ay gaalo joogto gaalahaasna rabaan inay ka difaacaan. laakiin arrintaas ka duwanaa timid dhaqan noocaas ka duwanaa timid dadkeenna hadda wax fahmahay caqliga leh ee waddanka soo jooga systematicaly nidaamka hadda uu ku jiro waddanka iyo ciidamada joogay aan muslimiinta ahayn biiskiiban annaga dhacnay amiso qorshe ay ku yimideen qorshe la yaqaano soomaaliya isdiiday darteedaa loo keena. haddii soomaaliya soo gasha oo iraali iska taha lama heli lahayn amiso maa loo baxay
iyada lafirkeedana platform ay ku joogaan iyo waqti maxadida oo cayiman waqtigooda ay leeyihiin. Haddana transition plan-ka dowladda waxyaabaha ugu jira waxaa ka mid ah in inta laga gudbo xilli ka hadal. Marka qofkii hadda maalmihii ugu dambeeyey especially annaga maxkamadaha tusaale ahaan maxkamadaha gaar la ahay waana meesha keliya la dhilgadaysa ama la macaamisho nimankaan iyaga xilliyadii ugu dambeeyey dadka aan anaga arkaynay weliba aniga hadda intaan joogo qof haybad iyo sharaf islaamnimo ka muuqato oo qofkan la leeyahay qof muslim ah oo qaalis u ahay iyadoo loo fiirinayo nooca uu yahay muuqaalkiisa shakliga qofka noocan uu samaysan yahay abiransigiisan kaa lenamu hay-ad iyo suurad islaamiyeed iskuma jir muuqaalkaas waa weydiiye dadkaa la shaqeeya mas-uuliyiinteeda waxaan dhahaa nin dadkan ama ceelkan wareersan iyo odayaashan wareersan lagu qaldamaya fursad waxaa lagii siinaya dadkaas inaad la kulmo la fariisto la sheekaysto oo aad lagaaga sheekeen oo aad lagaaga sheekeen si fiican hay-adihii amniga ee dowladda federaalkana waa ii ogolaadeen inaan dadkaas la fariisto oo aan hor istaago oo aan dhaho ballimeyo shay wax u jiraan xitaa dadkaas waxaan isku dayayay inaan la kulmo iyadoon qofna ila joogo waan weydiinaya balse wax kaayo ii warma dadkaan la kulmo marka dhalinyarada ahaa horta intooda badan dad lagula daaray waxbarasho ama xataa lagu tajrubiyaa dakoor ee mar lagu daymaahay dad aysan isku qaban yaa ladiina amun laa tatqin yahuud wanasaara unta wuxuu dhaa markaas soo amar maaha cidda la amraya soo aniga maaha mid ka mid ahaan aada u layaabo soo dhahay waxaan dhahay bal markaad ugu dambeysay inio aad soo bixiso oo soo dardaarantay idaacadda andalus ee shababka inaad la fadhiista laga yaaba maktabkoodii alkataib mogtahay arintaas iyada ahay waxaa laga yaabaa in si gaara wax uga hadasho waxyaabahi aad ka hadasho waxaa rabaa inay gabada taana saddex wasiyan simila saddex dardaaran macana dadka aniga geeskii igula jira ee leynkii igula jiraan la dardaaran wadaa oo shakadan nimayo dhiigiina si fiican ubixiyaan dhawra dadka oo dowladda ku jiro oo adigu ka mid tahay dadkaasna waxaan dhahay intaysan seebtaa muslimiintiida soo gaarin soo noqo oo kaale dad kaloo fadhiyaa jira marka oo xaggana aan jirin dowladdana aan la jirin oo shacab caadi oo nin walba walka dadkaas iyaga ahayn digniintii ugu dambeysan siiba haddii ay kasii fadhiistaan shaqooyinka annaga ahayn eega xataa latirkooda loo abeeli maayo hal dhinac noqonayo markaas waan ogeed mar dhow hadda oo dabeeqada sanadka aan ka tagnay 28-kii ahayd ex control abu wixii ka dhacay walaalihi turkida ahaa iyo soomaaliya tirada badneed ay ku baxday allah wada naxariistay dhammaantood arrintaas iyada ahay laba maalin ceebtooda al-shabaab lama aysan aamusnayn markii dambe waa soo hadleen iyagoo daliishanayo xadiis nabi sal allah alayhi wasalam uu daliiliyo caaisha su-aal ka weydiisay oo ahayd niman inayta kasoo duulaan yaman ay ku duulaayaan maxaan ku rahaysa kacbada laakiin ilaahay mar dambe wuxuu duulaan ay marayaan dhulka la jaraa dadka muslimiinta xaggee loo xisaabinaa janna loo xisaabinaa ficilka marka annagaa samaynayna bixina shaakadiyin annaga ilaahay wuxuu samayn rabi hadda annagaa samaynayna taas iyadana arrin kale loo layaabay culummada u daynaynaa eega ka jawab marka dhalinyarada usoo noqonaa dhalinyarada marka usoo noqdo dhalinyarada haddii jirto ay shaqayso markaa aragto ee aada fiiriso waa sheegna wax islaamnimooda raadku maca waa baahla cabtooy ah oo qariban oo isaga dhanba jeege xiiran oo sabaarka dabada ka xirtay halka maalinu shaqadaa samaynayo uu shaati waasaca soo qaadanaa koofiyo gashanaa stoolada halkaanu gelinaa mushaskaadina meel kale geli maayo inta kale geli maayo halkaas qaska meesha la yihahdo uu saarayo wuxuu kuleeyahay waxaan anaga gacanta ku haya wax aada u culus waay mana la igu taligelin waxaas inta yar ee aan ficilkaa samaynayo mid ka mid ah wuxuu dhaha 1-2-3-4-5-6-7-8 markaan qiyaaso 10 isla gaarayo marka aniga sameeyeyna xataa 5-6 mar isla gaarayo xataa 5-6 mar isla gaarayo qofkan waxuu ma ugu waa looy maaha dhibada lusina marka aan fiirino ayaga maadaama wixii markii hore magacaan iyo diina u nusraynayna iyo diin islaama u dagaalamaynaa meesheeda ahayd iyo sida hadda ay u yihiin qaabkood
oo aan qof waxaas oo dhan xitaa waajibaadkii koowaad inuu qofka nawaafil inuu sunooyin la yimaado inuu wax dheeraada ku daro ilaa waxyaaba basiga jiro basigaas iyo salaadihi ay kamid yihin xataa uusan u dhammaystirnayn meeshaas. Horta hadda ka horna maalin dhigitaan facebook post ahaan isaga soo qortay cabdiraxmaan janaqo oo culimada maxkamadaha kamid ahaa marna wasiir soo noqday wasiirkii waqaafti arrimaha diinta ee dowladdii xilligii kugalgaarka ahay sheekh shariif maxkamadaheena kamid ahaa xilligii dowladihii ay gudbaayeen intaan la hadlin jabuuti aan lasoo heshiin basigii jiray wuxuu ka hadlay masjid la yihaha masaajidka braziil oo sheekh xasan manaloo carso lafoyn ku yaalo alfajir dhinaca ku haya masada udhexaysa bas marka waxyaalo badan oo aan islaamnimo fiicnayn islaamnimada u fiicnayn xilligaas waxaa la dilowdad cumar dheer laala naxariistay dadka gargaaraya isagoo meelaha maraaya yaaaan lagu dilaay islaam isagana islaam u ahaa dadka u gargaaraa darteeda lagu dilaay gargaarida xataa dadka wakaalad marka laga hadlaayo cidda gargaarada kasoo qaada dad muslimiin ay ahayna waa dad gaalaa ma ahayn markaasaas loo dilo marka waxaa kaloo la samayn jiray qofkan dhimaha xataa ama balaayaa isku qurxiya ama ficil kala sameeya waa la duubi jiray waa rekonferen jiray haddana waa sameeya markaasa wuxuu dhaha waxaan intee loo wadaa islaam sidaan uma yaali yaan islaamnimadan ku arusan maan qadarkiisa waxyaabaha ka xasuusta waxaa kamid ah islaam sidaan uma yaali yaan islaamnimadan ku arusan marka macnaha diinta islaamka muuqaalay leedahay astaamay leedahay arkaan iyo waxaa maqashaan maxaan ku leedaa arkaan islaam iyo maxaan ku leedaa shuruud iyo nawaaqib waxaasna ma leeda marka wixii islaamnimada uu ku tirsan yahay tusaale ahaan qofku inuu ictiqaad diin ila yimaado oo laa ilaha illa maxamed rasul lah sal ly slam dahiran baadiran macnaha baadirka anaga maxukumi ilaha umurt lakin tawxiidkiisu banaan ku yaala qaami salaa itaai zakaa siyaama ramadan ila maa lamixay waxyaabaha arka waxaa kamid a qof muslima oo beyd ilaahay ku dhex jiro oo masaajid ku dhex jiro yaa ciyaal siiya oo mootooyin bajaaj iyo ficon isku wato waxay rabaan wataan aa masaajidkan qofkan waxay kula dukanayaan keliya in masaajidkaas ama ay ku dhex dilaan wajibkiisa soo gutay banaanka ku gaalaan xataa isagoo socdamaya beydka ilaahay isagoo waajibkiisa soo gutay aa banaanka lagu gaalaa waa la dilaaya iyadoo laleeyahay qofkan waxaa u dhawaanaynaa astaamahaasna astaama hadda la yaqaano diinta islaamka soo daahiro khawaarij ay leedaha waa laakiin ana kuma dhiiran karo khawaarijnimada xukunkooda laakiin saas ay leedahay macnaha oo hadda maxaan ku rahdaa isheeg qulafaa raashidiin xataa qaarkood waxyaabaha ayaga xataa qirteen oo mid ka mid a maleeshiyaadka u dambeeyey oo maxkamaddu ay xukuntay ninkii ilka xasan magaciisu ahaa in uu sheegay xitaa in ay u banaan tahay maleeshiyaadka asaga lamidka ah in wax kasta xumaan ay sameeyaan si ay isku qariyaan laakiin qoys dhan oo reer aali yaasir laha diinta islaamka soo aroto sheekooyinkooda safar aali yaasir faina mawcidukum biljanna maanaha ama mawcidina biljanna oo ka maqal nabiy sal lla lay slam dadkaas waxaa lagu dilaayo oo sayfta loogu kala jaraayo waxaa ahay islaamnimadooda laakiin disgay ama qofkan isaga wuxuu sameynayaa islaamnimadiisu qarinayaa qof muslim ah oo sifaadka muslimnimo laga helo oodilaya qofkaas wuxuu isticmaalayaa inuu nafta dhaafiyo isagoo raba inuu ilaahay ku raali geliyo laakiin sheeko xaqiiqadeeda yartakeeda baad ubaahana cabdi kahor in qurbaha ka imaadaa la yidhi qurbaha u ka yimid in nimankan kamid maleeshiyaadka al-shabaabka uu la kulmay saaxiibay ahaayeen nin wuxuu dhahaa saaxiibo cali o diin badanna kuguma wegeyn maxaa dhahay waxaan caabalaa dadka aqoysaa ilan u dadka si caadi waana markii xaaladaha kale wareegi magaalada ku jirto iskali badne markaas wuxuu dhahay inuu shirkad ninkiisa lama burburin karo lama dumin karo marka anaga waxaan waxaan ka nahay maxaan ku dhahdaa isheeg shaqaale caadiyan ka nahay markaana waxaan ka shaqeynahay waxaan hadaaaaaa dhaqamada iyo sida isbedelka haatan ay la yimaadeen oo kamid tahay in dhalinyaradooda ay yihiin kuwo aan astaan iyo calaamad diineed aan isn ka muuqano qof dadka dhalinyarada caadiwaxaa ugu faydaysanaynaa annaga askari aan u joogo qalalaasiyo dowladda soomaaliyeed waxay heli kartay siisay
dadaal badan hadda xukuumadda miisaanada ugu dambeysa waxaa la askari dambelagu daro sodonkiisa gaarka loo xaliyo aniga aska soo qabto laakiin aan askarigaas halkaas taagan wadada jigboonti iga joogo markaan arka gabar soomaaliyeed oo dhalinyaraa oo libiskeeda moderenya la shaqeynaysa ee nimankaas hubka u qaadaysa ee qaranayso markay wax sameeyaan farsamada tiri kale ay isticmaalaan dad badanaa barnaamijka diintiisa maaa xataa dadka keena laki gabaa katirmeena gabadhaas iyadahay way baxday wiilkii wax sameeyey koofida wato iska tuuray ummadda ilaahay ula socda wax ordaya maarkiisa waxaatiishin ku jira dhan ma jiro waa lagu soo tarbiyeyey waxaa macna waa lagu soo aroyey inba markay wiilka iska maraaya gabadhna iska maraysa mootadaanay saaran yihiin ama tusaale ahaan hooyo da-da fiisin inay ku jirto 56 ama 50 dhexayso hooyadaasa waxay wadaa hubkii wax lagu dilay wiilkaas masaajid kasoo baxa ama gabadhaas macnaha meesha maraysa la dilay gurigeed horteeda ka dhidid tusaale ahaan hubkii lagu dilay waxaa wado maamadaas ama gabadhaas caqliga saliim ku ahay soomaaliga ah kusiinayaahoyo jidkaa ma tartib matira maadaama waxaan magac islaam lagu sameynaya waxay kaloo ku baraysaa qof ugu yaraan ay ka muuqato haybad iyo suurad islaam waanse ku faraxsanaa maanta in ciidamadeenna ay fahmeen oo ay ogaadeen in qof muslim ah oo khaalis ah oo haybadii iyo kartidii islaamnimo ay ka muuqato aan la qaldin darteed aan lagu beegsanayn loo beegsanayn amsoo habisaabs waa ku faraxsana bal la isweydiinaya cunuga ayriska oo jaagaxeedka oo ciyaar suuqa ah oo waxba ogeyn waxba la socon waa caswaalideynka xataa hooyadiisa abihiisa aan meel ku sheegin ya maantana mootadaas daba cararaya in cunugaas uu yahay balaadana ka geystay laakiin cabdiqaadir ma moodaa isticmaalkooda ayada si ay dhagartooda u fuliyaan in wax kasta ay bulshada kamid ah barnaamijyadeedad ay sheegtay in hooyadaasi aan laga shakinaynin ee gabadhaa jidka iska maraysa laga yaaba hataa nin odayaalaa ku jira un oday oo odaymed loo malaynaa manaha sheekada markaa ma moodaa in ayaga keliya hadafkoosa u gaaraan in barnaamijyadeedi wax ummadii oo dhan ay salfadeen kuwa la dilaayo waxyeelad u geysanaan ka sokow dadka isticmaalayaan oo ayagana danka lahayn keliya markay adeegsadaanna ay tahay qashinka lasaga tuuro haddii la xiro haddii la dilo baan waxba ka gelin weliba su-aalaha ushtooda waxaa kamid ahaa oo aan kamid ahaa dadkaas qofka inuu dhinto in la qabto they like most likely waxay jecel inuu dhinto si maanaha xogtooda ay u qarsoonto markaas inuu dhinto ay jecel yihiin in maxaan ku yahdaa ummadan daraayada ku jirto uu sheego saasay ka jecel yihiin ayaga amniga ku dhahaya laakiin ikhtiyaalkan ama in qof la gaadaahay khatarteeda gaarka ay leedahay actually laakiin ayaga saasay ka jeclaan lahay bulshadii oo dhan waa saameeyeen waa sax nooc kasta oo bulshada u dhaqanto way dhexgaleen qofkan waxaa laga rabaa markuu baadiyaha joogo xoolo isagaa reerkiisa iyo dadkiisa kale yaqaano xoolihii isagaa laga yaabaa in loo diro odhaa kasoo qaad ee annaga noo keen isagana uu dhaho waraha wixii lagu soo dhiibo ma soo dhiibto mise oo qofkiina uu dhaho ayaga diyaar ayga tahay qofkan uusan sheegi karin sababtoo ah qofka rujiisada u arkay mid ka duwan u arkaa sheekaadkoo la sameeyey laakiin haddii mararka loo fiiriyo bababilat suurtagal inay noqon karto macquula yaa jirto gabadhii wiil isqabay oo gabadhii aad wiilkii aad u shaqeynayo gabadhii inta lasoo wacadnaha lacag waxaa lagaa rabaa in intaas dhiibto ah qofka ku weydiin doona meeshii iyada ahayd keen lagu dhahaa iska dhibla islaantiisa marka meeshiiya lagaa rabaa tiri lacagta meelka caadi ma kuisi kii kalena kalena dabcan barbugaan xataa ay samaysanaya inay tahay laga yaabo laga yaabay laakiin macnaha waxaa dadka xataa waa la kala shaki geliyo maana dadki waa la kala shaki geliyo oo waa kala dhib waxaa soo dhan laakin wax keliya loogu bixi karo xataa dadki inay wada ogaadaan oo fahmaan caqliga iyo caqliyadda meeshaan la isticmaalaya inaysan ahayn wax islaamnimo oo adeeg mugta waxaa rabaa
أوكي حتى أصلاً ما حدوس منه أنا أبرره لكن أنا وهو هز جنبنا كلمة استوحيد كه كلمة استوحيد كه إلى هي معناها دن كمال عن دون كيس مزمن كه وعلى مطر وسياقه هذا أنا عقلي إلى هو كيف ده نوره كه والله كرمنا بني هذا مهم عقلي قال له حاضر حاضر روسينا استعمش لب كان يروح على سميني يسيب العكنة هي اللي جبتي ولا لها الموقف حناش على أولي بها عم جاير عند الشوارد كه جا داتح يعني كنترول البلايك روسينا المكر وبعدين وياه وديبويا عدك أغون أغوني رجعي كل يوم على ما حصل من السفاح إيه للسبحان قد يدني كان حاول وقلت له حكيم ذا مرة بشخصية دي زناحي يصير لكن خوف والكول كول بايل وها وإني أكون جاهلين وها كراي معلم وها معلم ماذا برك ما حاول يبرن كله حكيم ذا تصالحان بني هذا كله يكبرن كراي صح أنا جا تصالحان أرضي أنا ها صح for best for for أنا في لك معلم كيغا أنا واحد برو وما هيستينو تتكلك رو أما ده تكديلو صح أما سابتو إنستيوشن كان قارك أو كشا كان عايك بهيدي سيكا بغانين كبتو أنا هنا أقوم برسموين كالي علمية كالي أخوانا كالي لي وميركا على غير باك تايم جان عليك ردوين وخدعي أنا معلم كيزي بسموا عمي جان إنك استوى عالمين أجاني وغانا في اللي قاري مارك المعلم بحال غير أمريكا كان ظروف شتاكو يشتو بزارة دي أحكو ليك بتاع يوفتوغا هو المكان وانا بحضان وبيضا بعدها وانا تتعلو سمرا بجوكتها 15 days away ama kaas gelu du jirtaa marka waxa sameeyna waxa ku sunta macalin kuna xusuuninki الحمد لله ما دام عن هذا السيف على قناتي ولكن ما أمليني. سو إذا أنت ذي ضد كبرك ويكذبين ضد كحط لو ذي عنا ضد كحط عوض الحين ضاب هدي الحين هاي. وأخبر له الموقف نك جان استاهل ولبين كي واحد بتوه ولبين لترك ولبين جاي دلوا ولبنتا بجاي دلوا ولبنت قف كستو عادي ونورها ونورش عادي جا كجرا دم ولبين حتى قف كان معناه عارف كل ليك كل حكمه وأنا خصوصا نوسع محن عكمل ده قفنا نو مسلنا على دله صار هان عصابه كت سنة وكت نزول لك بديال حقوقه وعي والكيس معناه هو يكرر تسعة صباح خصوصا في ملعمة دوسا مش شيء قرآن ضد براي غير وجوبي فكرة كاسين وكباحي أنا ناس كانوا بعد خاطئين معنا نك يصيرها وهذا ما هذا مساج كانوا من بردي ونك أنا حلو دل لأجل المصلحة ما كانوا فيش لأجل المصلحة لكن وحو أوجي هاي وحاسو أوجي هاي ما كسر بالله ركيل إيش دوافر من ظهر بينها وإنا معناها خوف كان أي مركب إيش كان مسيح كتاعي يموه خوف إنه عادي كبح موجود خوف كبح خوف مركب عادي وكبح قراي وأي قال يجينا حتى أنا نفسي كان قطر المجربات إنه هاي معناه حاول خوف كذا نفتيش جدود كتر السنة إنه أي كتر السنة ما حد دوس وقال إنه كبح وذاك وأنا صدق أوبشر أوفر معناه وعلمي اللي فرسموين ك قرعان تقطعس عن كبر تنمك عشان تعم وحاول مثلاً مركا هذا كذي بركة أرضي بسومالي عادي لو خطش عنها هنيجي اسمه فور ما ملك سكلي جام حد وصل يا هدي صور جام خطوه ده هنيجا أرلاس قال كان كش كيا وقعدنا وحلو ده جاي وحان دلو ده جاي ده عملي أنا جام هذا سان دكتا ما ملك سان خديد دلو ده جاي سوسة معلنا كذي وحوه وقع وحان سي محمد كذا ده يشك إيه عملي جسم بوليس كنا سووه إنه هذا كده سؤال دايما غنيسة، وحاسك كنا بقى. طب بدنا مركا سؤال شان هدي أنا سيلح درسه طب بدنا في حكاية كنا. سؤال سؤال سبحان إني بربوغان وطيب شعب. وطيب كان عبس جين شعب. ونك كده أوفران نوشة معرسة دكتة تديسة متبادين. وويل كعمل جبده مشروع تأبوري عمل دولد. dalkan ka tirsan mashruuc waxa uu qaaday dadkaas oo ku taaqulayna ama dowlad kale oo muslimiin iyo kuwa muslimiin ahayn oo weydiiyo ee asagana shaqeynaya leeyahay waxaasi waxa iskeen wiilka dhalinyarada ah ayaa asiga laftirkiisa la dhaamay maalmaha ka mid ah danaa isoo ka gashay wiilka qarkiis qaradan isoo ka gashay meesha aan adiga kale qofku wada handalayay macna wixii asagu fogaasanay intii la fogaatay la salfatay baraay kan laga jiraa laakiin markaas duulila aniga waxaan la sameeynaayo oo naga kan taga soo jeestay hada aniga ilaa baraay ka shaqeeyo baraay dadku aan istana ka shaqeeyo oo garan qaar u gudbi ijaabi sabbi la dhaamana in ka dadku noqoto macadida marka aan soo kam noqonayo ha noqtaay wadaran mid dooro hadii gushaxa taa
او بنار قلت تيم بدورها اصلا بعد حتى نقطة شيء كذا مرة انك سوي جهد وحكي عن ذكاء ذكاء انا واضح تسيل وجهه واضح وانا قصرين ممكن من خوفه من كثر سنين يعني وحنا مثلا اسكن بسوي معلومات وحنا مثلا هاي انه كل جرمت كمية اللي انت عملتها تيم وحنا انا مسوي من الله الله انا لا تمسوي من الله باك من الله صوت الحراسة كجت يمكن يعني مثلا هاي اعتقال في اساس واحد ما كنت اقول كان حاول طبعا الغلطان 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 حتى أوبشن كرا دي سنجد من كم نقص أنا أشوف العقد بين من تيبر وغير العقد شاكو حيسي أنا سكرتو العادي ريال كورة ثلاثة دور كون دور أفرد دور ما قول دور روح لهم جدا شو كاسا بسوش من كتون روش يستاندر كأمني ورق وغير العقد خوف كان رغو بيز غري ليشو لما غادي سنتو ليجا أنا قاعد أندي كروت بزير وأنا سيال عطا مدير لاتو بزير بركة نقطة من كاسا بجحش ده وفهم كعادي المانيج من تيبر وغير العقد ريمان دوري نقطة استيت ك أسيح حتى أنا نستيقظ في الصباح لاجي ربعنا. سفيرة. سير عادي قاعد دورة دين أنا مرك سفير دوت سفير كأني مش مشاور أنا وانا. نعم. أنا سفير دون أنا. عين مرك عين وتس لا لا أبدا هاي استعمارنا. وااا. خلاص أنا أروح مع ماكر. مرك دت كأني. صوبت صوبت وحان لولو داي برا بقاند ده. نعم. دت كسيجا يعني مرك حلاه. وحوم الله هاي نو نكا والد كيس مالنا حو. ها هو يدي سوالف سوالف. كبوه يعني معاه. دت كحتى ودت كيس اللعي. دت كحتى على طول كذا اللعي محدش له حسوسنا والله ده مقنع. دت ك لدي لي بح الله هو نحرستي. بحكم هذا ضمن على. والشرف له هو درجة. جنرال. مسؤولين. سلاكين دولة هذا. قال عشته. دت. سيدا عادي قبلك وحكم هذا نروح كذا نحترم. سيدا عادي نروح وحكم هذا. مركا عنيجي عنيجي سخوان. قف كأنا ذا نودو واحد كبير وكيف كذا بحيث هذي منك عالية يعني أنتي سوق كوباي كعبو غادر. يا وأيات. سخوان كلهم بيسأسي زيتين. ها. لكن بلاي كذا مش كذا يسون. مركا هدي أنا قاعد أساس بهين معناه إذا إحنا قلنا سال جنرال كذا ديني. جنرال كلو أو كرات السنة حفيز كأدي ديني. سو بوس كوكو. سو بوس كوكو بحسب. مركا هنا سنجر هدي أنا بهلي كرنو. قف كي كجواب أيو بلاي ذا زيتين أنا ما بدوش كذا حد يدري. وعدة. ولا هذا بيرسه. سبعة. قف كان كلو سركل كدولدي ده مقع عليها وعند رجلي كلو ده نسيه وترجيز وارد دلي شرعا الله نعرفه قف كلو ساحب كيس يبوس كلو تشقين عليه وها سوتا على عليه على وانتينا كل هذا لكن ويل ساحبها عين وجامعة صور بحنا مرتلع مركل دينا قارية لسارنا ويل كان لقى دي هذا من اللي هي ما قبتين والله باري سنة عادي لا هذا من باري برسيس كلا برسيس كلا مرسي في دائما إلهها وقفر تقول كذا، أتونا كويه يقول لي جسيرين سبتوا عقف ورال كأه ولو أقدر وعليا كبد بابي، تونو كسوقر، فوالله بقى هاري اسمع، أتون إله كفر إيه حلمه، يقول كذا سيا هاي، ومد هذا مسلمين مع هذا كور، لك هذا قف كستاه وسلام فوق جسته لعلوه، وانو قد جست فوق جسمه، فعلى جاهه، بس أكيد كذا قال نقاله وها، يقرأ على نقاط، مركه أنا جه. هذي أسجل دوريدة هو أي هذي هذا دوريد معارض كو أي معه واحد عن شيء يعني نظفكو معارض وأعتقد هذا واحد سيدا يرسل له خلدنا عين وأنا لو سوري جد بربوغاندا أنا قاعد بسمي أي معه أنا قاعد بربوغاندا تودي واحد قاعد كأيجا وسميته مو كتير بلاين يجي له خلدنا أنا أيجا سميه عادي جنرال الله يطول يسكون استعمال يعني كسب بورس كي وزارة جرسين تبص تيجي جرسين ترى ما شاء الله مني حديد ده رجلا هذا أنا بلاين كلو جبتوا له بهاي سبعة مارين لكن كلا يا واحد عادي يعني أنا قصدي مو كتير قف كان أنت انجستي ده بقى ودمبيا أنا وبندي إنه مدة يعطانه نيك كان نيك انجستا وحاسس ساكن مسؤول وحن عقلي عقلي ده واستعمالنا سدنا إيه ومدة إله هي إذا كان قف كان سدنا ونقمة يكدي كتونو أنا له وحسحه وواجبه هو في عنا قرآن ده كويديس دهين كويديس معناها إيه محن كل هاي شكل مرتيس محن كم هو بين الحالة سبينا محلو لو ليد لو دله كان وغاوا هاي ميجر قف كان هو يسيب يسدسن حاله السلام كان هيا حد الكاس ما شغل اي لي سجل دوله دوله سجل دوله ها هذا سجل دوله امن كشقي واحد سجل دوله امن كشقي هاي وحا لو ترغل حتى انه كجوابه باهده امني ان دلك دبديس كجير كان السلام فينا وحن قال حتى ما ان امن داخل معنا وحياة الأمن الخارجي وده كان وحش. أذكره وقال هاي ماجد. فما يموت. أنا جا بركة هويدي سي أبيس. أنا رأيي قلنا أنا بشرة صومالية رأيي قلنا كدورنا عليك. بشرة صومالية. كردون أنا رأيي قلنا. هويدي صومالية إنك كردون ده عائلة ديلي. دول دي واحد أكشن فالعلن أحكام السمين. إنا يسمعين.
وحتى يسمى كوكن إن مكسين تدور ده يسيس ترى أنا علقي كده كديشين ده دولتين ودولت ده وحنا ممكن جيستي أنا إن يسمى ده هنا أنا أنا واحد من الناس اللي سمعني نعم بعد بول السيارة تزيد حتى دولت الأخرى كده وسكني بدن صعب وإنا ما عشيكتو waxa uu wakhtigaa badan in kala kulanto waxa la baan kala kulanto laakin ugu faraxsanahay madaxda anaga aaleenahay dadkaasi noo gaataan waa taasi xamaamada hadii aan dhalinyarada u soo laabano dhalinyarada cadaalad dalmarsiyay ayaa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad wax ka lagu sameeyey dad aan kolay dabcan dad caadiya maba ahane laakiin caadi ahaanta waxaan ka wadaa dad si maskaxiyan loo bedelay way yihiin laakiin dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in physically xataa wax la gaarsiiyey qaarkood la torjan lagu sameeyey su-aal fiican waay runtii dadkii maxaa ahayna ka jawaaban aad u fiican laakiin arrintaa ka ogaa intaa ka ogtahay intaan ka ogaa qof kasto oo dadkaas kamid ahaa oo la xukuma hadda intaa xasuusto weliba aanay dowladda waxaan soo qabsaday waawaa dowladda hadda jirtaan aan la kormo maaa inkastoo dowladdii ka horreeya xataa latarkeeda aan la haystay waana joogin laakiin haddana wacyigeyga inta ugu badan hadda waa waa su-aal jirto oo qof kastana isweydiinaya qofkan muxuu saan ugu hadlaya oo qofka saas isweydiinaya muxuu isku weydiin waaya cunugan sidee waxaa loogu soo dhadhacsiiyey qof farxadda cad iyadoo lasdayayo inuu ku dilo oo dhuunto sidee loogu soo dhadhacsiiyey isma weydiin isma weydiin sidee looga soo dhadhacsiiyey qofkaas inuu gaaro inti isku soo xiro waddadaas nambar afar isku qarxiyo dad xujeey u socoto dad xujeeya maalinkii xajka ugu horreysa lasu haya dadka xujeeyda ahay socda ninkii isku qarxinaya war waxaan sidee loogu soo sheegay ismaysan weydiin laakiin aniga bisaraahana waa adlay niyadiidan ka hadlay dowladna aan ku difaacay waxaan isdhex dadkan hadlahay waxay u hadlayaan hal sabab keliya wax kama hooyo waayeel ah oo 90 jir ah oo haysa ilmo caruur siyaabo kala duwan iskaga dambeeyey hal cunugaa u shaqaynaya shuku waxay shakadu waxay cunugaasa waxaa laga yaabaa casee inuu yaho tusaalahaan ama biyo uu ku godaya aashta dad kala dil waxaa ka mid a wiil lagu dilay maxaan ku dhahay isbitaal madiina gadaasheed laba reer uu leeyahay aabihiis waayeela iyo hooyadiis waayeela islaan kale oo caruur u dhashay ilmay u haysa ahaayaan hilib uu gadaa hilib hilibka caadada subaxay subaxnimada ummadda ilaahay intaa indhaha la kala qaaday inay kuu sugnaato meesha waa waa kasoo qaada kabanada laga soo qaada oo halkaas ay geysato waa loo imaaday waana la dilay xigmadda iyo farsamada ku jirto xataa qofkan hadii la dilaya dadkaada dilgala maarataan meesha qofka xataa macnaha laga dishaa mu war qofkan aad dilaysaa macnaha ku jira maxay tahay xataa arona ma ogaayay waa un la amraa oo sameeya la marka wiilkaas ninkii dilay ee reerkaas dabkii ka damiyey dabka ay wax ka shidanayaan ay ahaayeen hilib la suray meel cali wa qiyaas wallahi xaqa kaa hadalsiy wax kale kama hadalsiin ninkaas ninkaas daldal maa ujeedin wax kale kama hadalsiin ilaahay ka hadalsiin laas waa bref dadkaas wada hadlaayo xataa qaarkood ayagoo maxkamada hortaagan hadlaaya oo maxkamadii marka garsooraduu hortaagan garsooraha hortiisa ku hadlaya oo waxaan hadda laga soo duubaya marka laga soo duubaya dadka qaarkiisa aaminsan yihin feer iyo haatin laga soo duubaya been xafiis war badanoo qabo ahoo mukeef ka daaran yahay ku jiraa wuu fadhiyaa waxaa ka hadal siinaya keliya waxay tahay wixii u geystay cuquubada bini aadamka hadda inta taariikhda lahayo ama warinta lahay marka ay ku tacaluqda bini aadam waa soo dhaartay fi dunyaa maa ay timaadaa laakiin markii aakhirataa sheekada ilaahay inuu kuusu tala yaala ilahay waxaad ka halayso ilahay kartidadii kuraajadu le adoo ku samaysa mataa laakiin qof bini aadam markaa wax ka samayso tasaburka natiijadaas eedahay not far just close to maa way kugu xirantahay waxaadi kaa fogna maa wayna imaana maali markaan fiirino aqoontooda iyo sida ay waxyaabaha ay aaminsan yihiin sidaa sheekeyn aayado lala soo waxa uu horey ku dhaha waxaa marka sibil kusoo tababartay xarun hebel aan tegay mucaskar hebel aan tegay ninkaasaa tababar iyo ahaa ninkaasaa waxay baraya ku dhaha horta saddex suuradood oo qur-aanka kamida keliya la baraa
sidaa suuradu quraan kamida keliya suuratu anfaal intaba ma ka xasuustaa actually I don't know waxaa la baray kitaab allaahi arbaciin fi fadl jihaad iyo kitaab daar kitaab allaahi oo alana qofku xataa fiicnaadaan laakiin afartan xadiis oo soo xulay ma beenayn kitaabka ilaahay iyo xadiisa nabi sal alay slamaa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 a
يريد الحق يريد الباطل يريد به الباطل الله مرهم أنا سوينا قط الله مرهم يعني إلهي أنا لقى بينا بورتو فمن أظلم من افترى على الله كذبا إن شيء كذا كان قط الله مرهم قطرت هذا لهذا قطرت هذا لهذا وأنا ودي جاي ولي بحطها وحياة ما أعرف حكم لها ولا لي راع ومكتوب كاس كثر سنة عن كل شيء شيء دعوينا وأنا يورن أنا وحنا كل شو كلها جبوا هسه ولا كاني أنت سالين بري أنا داعم خوكم iskuun soo riyay tuniga markana qara intan kaliya lay bari xogaa fasaxayda inay saxanta la arkay kaatiina naga ligay rabo karaan waxa karaan waxa la soo maxkamadaha ay qaalaan kala arkiska maxkamadaha ay qaalaan salaam maxkamadahaana sida caadiga ay u sameeyeen inaan kaas maamulkooda daariga maamul wilayada iski joog caadi dublika wilayadaano meel ay ku dhuntaan caadi madax jibaaliyo hebelo hebelo la dhigay iyo maamul haajir jeesi ah oo iska qarsoono aan labo dhugay maxkamadaha militiga oo ka salaam oo ay igu isticmaalaan خوفنا ملهم شو استعجيان قف قرال مويديان محن كده مل مويدي ما ملايد هاي لما ده هو إيشك الله يعني قرين كود هذا قف ده بس كذي الله مبارك لإن كذي هاي تسكي ماله فنا هاي لما كان دول ده صدر سته إذا ساس تهلا تخلصه بس كتوك تعمل فوات ده هو ده كذي كوي أنا زي ما جانا بس كتوك أنا يعني مركزه وحول هاي قف كله وحلو مويدينا مجد ماشى سلوك توك أنا نيكو جوجا حل هاي كراني جا ولا أخر ما قدرنا الله الله نيكو مبيح توكي مع قفتو سيسا حتى مع لوس وعلى الناس مركب وقال كي فهم كل عادي جا أنت لوش أيوة وقت أنت سوا حل لها جنة جليسة إل كاي تدبات بفول كم دعوة شفاعة قاديسة عديق حور العين وكواعي بعد رابع وكأس بها كان ساسا الله مركب سوا حل لها وحيل وقفون بكاره هي كيف كان حتى قاريها أنا تقاطع وضد يا ربارك لو سعودي ضد كل سلمية حجيدة وقبل ما يحتوي ولا بس وش ما رأي كلي وحنقول غنا ولا لا شيء كلي ولا شيء كلي نقول غنا قف كلام حلوين يعني والله ما نقول على كلام مش قف كلام حلوين يعني حنقول قالوا له سودو قاريها لسكولك وين ما رأي قاريها لسكولك نقول طعم كلي نقول غنا أنت صورة أنا سويت كحقوق يا سبعة ماشي وكيمد عن لغو سد عادي يعني هذا يا رضو مكتب كان هذا ولا بحيم استشهادي وتفجات وحاسوكل وحال استعماله أنا هذا بعديه زوج بعديه حوله بره العين ولا بعديه بره دم وأكتاعه ورك الله سمي أيه دم مضمين على قد كده وعند تسوقف مسلمين مسلمين وبابا على ولا يعني حوله وحاله مالك تزكى لأن كلام والله يقع وزكى مكمله وقتي قدام منو جوا حلي قدام متى أوفز جودي سمعه والله يقع هري قدر الله بعند فرصة كلام رهان بأوبشن كلام معه إنه إيه وعند جب هذا ماشي جوكتو جوري سو الله سبحانه وتعالى سيب طبق دور حتى عدي سو ولا نقض حتى ويران وحقوه ذي وعكوا هاي ملا وعكوا الجير ملا وعكوا الله هاي مجد بعدي وعكسوا ربعة ملاش مركب عند جوا حلها يا كاري هم كان صوريس والله خنا على القرآن أحاديث موسى عليه السلام سلام ما حي سوهر مجران الله هذا توحيد كبص الله هذا هو شوي أجل هذا هدي بلا بلس هذا عن يدور وعاء وحرا ويحيي لي بلاي كاني حرايا الرسول الجوية لو كان على ما ترى وده سعر هذا جنب ذاك يسيدوك على هذا الذي قارك بدا وقام ياشا وقارك إيو حسنا لكو كان هيا ولو تتوسين هيا انت اللي يعني جانا وحنا يمسينا هيا إن قف كستو نورسي داس وكالا انتو كيوم نتلقبتو ومدراداني وحنا لاتكو دوين كجران ونوين وعنية دان يهدا هميدي تيني دولو ديو وحادي كوعد صناع عنو جيان مربع هدو سوكت بادها لها فسط على سيد اوكي عبدو قادر قبل قبل برامس كنر وكسيرو قادني انت حتى للنجرة دا نوع عصة ووعي قوتها سيق قامي هاي واقون ديند وقابان ساس اوله وحمرك قاد لشي كيستي دري معي إني قلت بحيابي أو معناه بحيابي سمي قلت هيد كوه فهمي أو هذي ولا ليش هيك سحتا مكوارتي أو حوجا ير أي الله لا مكان ميل بحجري صح لو صمرت معي نقول عيب سكوت عن جاك نكنا حنا نكيل لخ لخ التاجر
inkii walaal la sheekaysanay iyo walaalana xaalad qoray waxa waa wiilani aan aad kartid badan ku jirtay ninkaas wuxuu dhahay saaxiibo in ku sameysay oo baana aniga noloshaan sax waa wax qaldan sameeyay inay isdilaaku talagalay maxaa usoo safray oo intaan wadaha usoo galay anigana naftay diridna kan leenayna waxaa lagu soo sheegay kan inuu yahay maxaan ku dhahay sheek shiico kan inuu yahay shirki mushrik caadi ah kan kalena waa murtada la sheekeeyo aan arka sahayse soo ka sahayste sasaan soo dhaa waliba gabadhayda habeenkii aan soo maray uu ku dambeysay waxaan dhahay jaakada kale waxa gurgaan ugu dhaa heen waxa kama weyn waxa waa maaysan la shaqo dadka hadana waxa kamid ah xataa ay rasulkooda victims inay wax ku gaarisaa qira xuna dhacay dadkeena xusuusiyaan bunaan 14 Oktoobar dadka dhintay allahu naxariistay waxa ku jiray dad waalidey waxayn ceelkaas la qabtay waxa la ii sheegay waalidkii sababtuu u dhintay dadaa ku dhowan macnaha xasu ugu jiro xasu ugu jiro sababtuu waalidkii u dhintay rabaa la ii sheegay qaarkooda waxaa lagu qanciyey waxaas dhan inay ku dhaceen ama ilaahay laakiin haddana saastay tahay maxaan ku dhaha dadkaan loo xisaabinayo xadiidkii deliishadeen oo arrintii aman kusheekadii u deliishanaya wada bay marka waxa kale oo aan la yahay waa ajeeb kale waxa kamida odayaashan ee soo diray sax oo ka dambeeyay geed fariig u ah waa geed fariig cunugiisana ma uu ogolo qof ehelkiisa kamidana lagama yaabo waxaas inuu dhex geliyo dhammaan tubkan iyo arrintan leedahay dhex gal inuu ka ilaaliyo bal isku dayay waa laga yaabaa farsamooyin kalena uu isticmaalana bahaan hebel intuu maraya intuu maraya intee lagu kulmi karaa intee lagaarka waa laga yaabaa oo sidaas u saacida laakiin lagama yaabo si mutaxaan qof uu ehel ahaan iyo reer ahaan iyo geed ahaan u bargaranayo inuu isticmaalo hulacas lagama yaabo maya ku jirto farsamada iyo caqligooda saaska kuma jirto su-aashaas oo kale waxaa ka jawaabaya ninkii intaasaa aad u yahay masalan khatarteeda aad ugu soo dhex jiro wuxuu ku dhahayaa waxay dhahayaan waxaa laga yaabaa reerahoodii waxaas in lagu dhabo oo dowladdii saaxiibada kale taageero oo kale roodiyo infact soo soo qaadanaya nacab jabaldaha iyo cunugiisa la baxay oo kale ama ama lala tegi laakiin been waay waxaasoo dhan wax ka jira malaha sababtaa aa uga reebto jannada aa rabto jannada ay wiilkaa u rabto wiilkaaga sababtaa uga reebtaa nafka in fahmi kara mfa waxaan fahmi kara maa jannada adiga cunugaa u rabto oo tuulada joogo waxba ogeyn wiilkaaga iyo gabadhaadana aa uga reebaysa waxaan fahmi kara waxaa la fahmi kara aadi aad u mahadsan yahay halkaasi cabdiqaadir ciise wariyaha warbaahinta qaranka ee u xilsaaran ama u qaybsanaha ee maxkamadda ciidamada qarabka sida oo barnaamijkaas mooda ee toddobaadka laga qaybgalayay anigoo cali abdiraxmaan ee barnaamijka dhanka xiriirinta idiin jooga waxaan sidoo kale u mahadcelinaya saaxiibada dhanka farsamada inoo jooga barnaamij kale intaan ku kulmi doono sida ayo nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu